ciidda Soomaaliland ayaa magaalada Caynaba maanta ka kala diray shaqaalaha gaadiidka iyo howlwadeenada kala duwan ee ka qayb qaadanaya goobaha kaar qaybinta ee gobolka Sool. Munaasabadda Komishanka Doorashooyinka ku kala diray ee goobaha kaar bixinta ee gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee degmada Caynaba iyo gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Komishanka Qaranka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee degmada Caynaba Maxamed Cali Cawil, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka ee degmada Xudun, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Sool Saleeban Jaamac Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Komishanka Doorashooyinka. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey kaarkiisii waxaa la keenayaa aduu yaalaa ugu imanayaa goobtii iska diiwaan geliyey. Kii Caynaba iska diiwaan geliyey iyo kii waxa weeye kaarku ka lumay ee Caynaba looga daabacay, labadaasiba waxay imanayaan Caynaba. Kii waxa weeyaan ee wadaamagoo iska diiwaan geliyey ee diiwaangelinta cusub ah isaguna wadaamagoo buu tegaya. Kii og waxa weeyaan iska diiwaan geliyey iyo kii uu ka lumay ee halkaa ka daabacday, labadiiba waxay imanayaan og. Sidoo kale magaalada Wareedaad iyadana waxaa laga sameeyey diiwaangelin cusub iyo weliba update-kii waxa weeye qofkii uu ka lumay, iyagana labaduba waxay imanayaan Wareedaad bay imanayaan. Sidoo kale kii dhanaan iska diiwaangeliyey dhanaana ugu imanaya kaarkiisii, kii Bale Caraale sidoo kale, kii Bale Samakaab sidoo kale, kii Gumbare Xangeeyo wuxuu ugu imanaya Gumbare Xangeeyo ayuu tegaya. Sidoo kale Ceelal, kii iska diiwaangeliyeyna kaarkiisii waxaa la geynayaa Ceelal ugu tegaya. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka u dhaqan deegaanada laga qaybinaya kaar qaybinta la geynayo inay soo dhaweeyaan shaqaalaha ka shaqeynaya howlgalka qaran ee kaar qaybinta iyo Xudun. Waxaan leenahay dadweynahana shaqaalihii iyo ciidankii oo dhammaan iyo gaadiidka diyaara baa laydiin soo diray u diyaar garooba si aad kaagarkiina u qaadan lahaydeen. Maanta halkan waxaan ku kala diraynaa baabuurtii qaadaysay jidadkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii oo mid walba geynaya goobtiisii haddii lahay ka dhigo. Waxaynu hore usoo qabanay oo sagshaanina soo kala diray wacyigelintii, waxayna ugu xigtay tababarkii shaqaalaha aynu soo dhammaynay. ilaahay mahadii intaasiba guul bay noogu soo dhammaatay. inta kale aynu qabanayna waxaan rajaynayaa ilaahay guul inoogu dhammeeyo oo waxa weeye aynu ilaahay tala saarano. Shaqaalahana waxaan kula talin lahaa goobaha tegaya dadka kaarka u qaybinaya inay waxa weeye dadka si wacan ula macaamilaan oo qurux badan. Runtii waxaanu halkan ku kala diraynaa maanta shaqaale u carbisan diyaar u ah goobahaas inay si fiican uga shaqeeyaan oo u dhaartay qarankooda. Shaqaalahaas runtii waxaan dadweynaha ku boorinaynaa inay kaarka si fiican u qaataan. Guddoomiye mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar ayaa bashooyinta kala duwan ee ku dhaqan deegaamada maanta kaar qaybintu ka bilaabmayso kula dardaarmay inay si mugle u qaataan kaarka. Waxaan ku codsanaynaa inay dadkaasi amniga ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan shaqaalaha hawsha fulinaya iyo ciidamada booliska la socda, in ammaanka aad loo ilaaliyo si hawshani ay si habsamiya ugu socoto, sidii gobollada kale oo dhan waa arkaysay si nabadgelya bay ku soo dhammaatay. Inaguna waxaan rajaynaynaa ilaahay weydiisa inay si nabadgelya noogu soo dhammaato. Waxaan soo dhaweynaynaa si nabadgelyadana runtii ku sii amabixinaynaa howlwadeenada Komishanka Qaranka oo runtii shaqadana u amabaxaya, shaqadan oo ah in muwaadiniintii isdiiwaan gelisay ay kaadhadhkoodii ay helaan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha ku nool gobolka Saraar iyo goobaha ama tuulooyinka ha noqoto ama magaalooyin kale ha noqoto, kaadhadhkan runtii la keenayo inay maamuladooda ay runtii maamulku dee si wacan ula shaqeeyaan oo ay soo dhaweeyaan, bulshaduna ay si asluubaysan ay runtii oo ay ku jirto muwaadinimo ay kaadhadhkooda u qaataan, ayaan kula dardaarmayaa.